kulanti wanaagsan oo wacdaa odayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Waxaanu qodobadaanu dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah boqortooyada Ingiriiska oo ay siyaasadeedu aad iyo aad u qariban tahay 24 saac la soo dhaafayna isbeddel siyaasadeed oo weyn uu ka dhacay kadib markii wasiiradii ugu tunka weynaa ay shaqadii iska casileen booskoodiina baneeyeen. Boris ayaa arrin adag wajahaya ayaa leeyahay. Waxaanu kaloo dul istaagi doonaa haddii Allah uu dalyaha dagaalku meeshii u dambeysay uu marayay iyo dhulka Ruushka uu doonayo inuu xuquuq ku qabsado ayaanu isha baasheeda idiin soo saarayna. Qaybtoo dambeysana waxaanu eegi doonaa haddii Allah ugu jalo uu yidhaahdo madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo ciidamo hor lagu daabulaynaya dalka Syria, arrintaas oo siyaasad iyo dhaqaale iyo amni intaba lugta ku haysa. daba si aan arrimaha waxa uga ogaana waxaan ka codsanaya si gobonimada inaad igala soo dhaweysaan sidii caadiga noo ahayd injineer aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhawow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid, aad iyo aad ugu mahadsantahay. Waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamayaa dadka daawadayaasha ah ee qiimaha iyo qaayaha leh. Waa dhowa. Aad iyo aad injineer. Waxaa tan iyo shalay iyo caawa iyo maanta ka socday aan ilaahday dowladda Ingiriiska gilgilay siyaasadii markii ay wasiiradii kii maaliyadda iyo kii caafimaadku intaba ay iscasileen kuwo kaloo fara badanna ay markaas booskii baneeyeen ninkii Boris ahaa dhiiqu lugaha kula jira injineer. Soo dhawo. Runtii cabdixaafidow, Boris Johnson nin waxa weeye mar walbaba xasarad iyo haddii ilaahay idinkeeda leeyahay iskandaal ceeb iyo fadeexad iyo haddii wax alla wixii ay siyaasadda laga mataqaanaa aan ku fiicnayn ayuu lugaha kula jiray sanadihii sida uu prime ministerka u noqdayba. Waxaana aad iyo aad loogu xasuustaa markii uu ololeynayay in magaranaysaa Ingiriisku ka baxo Yurub iyo Yuuriyaanka, ujeedkiisana uu ahaa inuu meesha ka rido David Cameron. Ayaan waxaan ku xasuusanaa erayadii runtii la ogaaday inay xataa been abuur ahaayeen oo laga badbadiyey. Arrinta ugu daran ee mar walba la xasan doona waxa weeye in 350 million oo pound week walba ay u soo hoyanayso wasaaradda caafimaadka runtii haddii Yurub laga baxo. Waa arrintaas, waa arrintu basaska isku dhajiyey kusoo dagaal galay. Aad iyo aad bay runtii arrintaas ayaa lagu xasan doonaa, balse hadda waxa weeye waxaad u malaysaa in waagiisu sii dhacayo, xidigiisu sii dhacayo kadib markii laba wasiir oo aad iyo aad ugu tuweynaa oo labaduba waxay soo mareen inay dhaqaalaha qabtaan, way isbedeleen. Javid hadda waxaa wasiirka ama xogeyaha caafimaadka, iyo Sunak oo ahaa mataqaanaa ninka maaliyadda gacanta ku haya. Runtii arrintaas arrin aad iyo aad dabarjab weey u ahayd, balse intay iscasishay labadooda kaliya kuma ekee ilaa 12 shaqsi ayaa iscasilay. Waxyaabaha la isku casilay oo xisadan hadda cusub ka xisana waxa weeye nin uu runtii Boris Johnson jaga sare u dhiibay, ninkaasoo Chris Pancher la yidhaahdo. Runtii ninkaas waxa weeye cabashooyin badan baa ka timid berigii hore wasaaradda arrimaha dibadda ayuu joogay, waana la ogaa ninkaani cabashada ka timid maanta rag uu farxumeeyey iyo waxaabaa runtii aad iyo aad looga cawday. Ninkaas ayaa waxaa la iska weydiiyey hadda maaragtay arrintiisii Boris Johnson inuu wax ka ogaa ninkaas uu maaratay inuu ahaa nin maaratay aan meesha la keenin, inuu ahaa inuu mataqaanaa runtii arrintaas uu ku qaldamay. Markii hore waa la inkiray oo waa lagu daafacay, weliba qaladka ugu weyna lasay waxay ahayd in Boris Johnson hadalkiisa la rumaystay oo golaha wasiiradu ay rumaysteen inuu mataqaanaa uusan waxba ka ogeyn ninkaan, balse maalintii shalay ahayd ayuu qirtay mataqaanaa inuu ninkaan arrintiisa ogaa. Qaladna ay ahayd inuu mataqaana shaqada uu siiyo magacaabista xilka uu magacaabo ay qalad ahayd. Runtii arrintaasi miina qaraxday noqotay, sababtoo ah ma u maleynay wasiiradu inay runtii arrintan daacad tahay, wasaaradu arrintan ogaa oo uu inkirayo isagoo ogaa. Arrintaas lamay ogeyn, taas ayaa keentay inay ka dareeraan ilaa 12 mas-uul oo sarsare xukuumaddii Boris Johnson. Waxaa la leeyahay Boris Johnson tolo xagaaga magaaraya mase ka horba waxa weeye wuu dhici doonaa, isaguna waa nin kursiga ku dhegan oo si kasta uu rabo inuu maaragtay kursiga u qabto. Dadka siyaasadda ka dhexeeya Ingiriiska markeeda horeba waxaa la yidhi dad wuxuu soo kaxaysa Boris Johnson aad iyo aad u liita oo aan ahayn dadkii hogaanka conservativeka lagu yaqaanay
حزبنا دحيسنا اود كل على هي بصوا ارصدي وبنتو بلدنا اجنبي وبلد هندي هذا ذاك تشابت يا ذاك السنك لبدا وسيره ما تقانا وسيره بوسشن كسسره وسي لبدا هو هي كسو جيدا مارت هندي يي باكستان كسو جيدا قبل باج تايلو هندي او وزاره الدعمه غدها هيسا مركز اكتو راب او اسغور مارتي اصل كسو منيادي هي واحد اجنبي ايو سو ارصدي oo aan cidro wax u dhiibtay dibba saakil la wareysanayay ee siyaasi ah ruub cadaay ayaa wuxuu sheegay rag gaas oo dhikan uu ka wada dhigay wasiirada iyo mata xogeyasha jagooyinka aad u sarreeyay oo u dhiibay xilligi Margaret Thatcher dib ka mid ah hata secretary ka bay dhigtay oo martay xafiiskeeda uma ogaatay oo ka shaqeeyay maadaama martay hoggaan aqoontooda hoggaamineed aqoontooda mata qaadna maamul iyo ay wada liidato oo ay saraahay dadka soo bixi kara jagooyinka lagu magacaabo marka runtii dadkaas ayuu soo arursaday dadkaas waxa weeye inay u ceeb qariyaan Boris Johnson oo aad aad iyo aad ceebis u barayeen sida ay barba barka dab u soo baxayso lagana la yahay maaratay oo fadhiixad baa ku dhex jirta haday tahay xilliga covid ka iyo haday tahay hadaba meesha isaga tag balse aad u maraynaysaa in xoog looga saaro maahay inaanu marnaba dhaqaaqayn abdahab injineer marka aad eegtid sida ay shaxda u taalo wasiiradan markay xilkii ka tageen kuwa kale oo fara badan oo junior ayaa laftigoodu sidoo kale shaqadii baneeyey ma oran karnaa saacadaha iyo maalmaha soo socda kuwa kale oo fara badan ayaa la arki doonaa oo sidaan yeeli doona Boris in kursiga uu ku sii dhaganaanayo ayaa muuqato yiri saaka waa dagaalamaya waana joogayaa ilaa xalilayd uu shaqeynayay Nadiim Sakawi oo asalkiisu Ciraaqi ahaa wasiirkii maaliyadda ka dhigay kuwii kalena bedelitaankoodii weli uu socdo meelna uma socdo ayay dadka qaar leeyihiin qaarna waxay leeyihiin arrintu sidaas uma ahane Boris maalmaha u haray waa maalmaliyo faraqtiraysa sideeda u akhri runtii abdixaafidow waa runta ninka radda uu maaliyadda u dhiibay waa nin junior ah waxa weeye raggaas ajaanibta ah ama ragga uu maartay isleeyahay maartay meesha kana tagayaan ayuu soo aruriyey nimanka cadaanka ahi runtii may aqbalayaan ma aqbalayaan dalka Ingiriiska wuxuu dhaqan u leeyahay in la ilaaliyo magaca sharafta ee kursiga uu leeyahay dhaqan baa ka yaala aad iyo aad u adag balse waxaasoo dhan waxaa isku laalaabay Boris Johnson oo la soo istaagay inda cadayn waxyaabaha mataqaana wadamada ay ku tilmaamaan Ingiriiska inay dunida saddexaad yihiin ama wadamada la yiraahdo dictatorra ka taliya wixii lagu yaqaanay inay la soo fariistaan oo aanay kala xishoonin shacabkooda sharafta kursiga uu leeyahay sharafta wasiiradu waxay leedahay wax leedahay code of conduct waxa weeye wax la ilaaliyaa jira wixii la ilaalinayay oo dhabbu meesha ka saaray arrintaasu waxaa u muuqata in ay maalmaha soo socda guddiga xisbiga u taliya mataqaana xisbiga labor ka inay fariisan doonaan heerka wax ka bedeli doonaan maadaama qofku hadduu ra-iisul wasaaruhu hadduu ka badbaado vote of no confidence sida uga badbaaday boosaaaweto in aan hal sano laga keeni karin sharcigaas way bedelayaan sidikaan maanta hadda mar labaad loo soo saaro miiska haddii uu tagi waayana qasab looga saaro meesha arintaas weeye arrinta ku soo socota waxaan kaloo arki doonaa saad aduguba sheegtay dad badan ayaa meesha shaqada ka tegi doona cadaadisku waa sii badan doonaa asaguna wuxuu u muuqdaa nin midba midka u kaliita inta soo kacaysto rag fiir cabdixaafidow dadka wasiirada uu siiyey waa dad aan weligood dowlada wasiir dowlad kasta Ingiriis aan wasiirra ka heleen dad aan jagooyinka noocaana weligood gaareen ayuu wasiirra siiyey waa sida mataqaana aragtidaasu waa aragtida dadka xisbiga conservative-ka niman badan oo laga wareystay waxay sheegeen dadka uu Boris Johnson soo arursaday inaan mid ka mid a jagooyinka loo dhiibay aysan si caadi hadduu ahaan lahaa qof kale ahaan lahaa aanay marnaba ka heleen dadka qualified badan ka aqoonay mataqaanaa xagga siyaasadda iyo xagga mataqaanaa shaqada ay soo qabteen ka heer sarreeya iyo aqoontoodaba ay joogaan balse Boris Johnson uusan dadkaas doonahay saasaara keentay in wadankii Ingiriisku xasarad uu dhex galo iyo maartay iskaadar joogta arrinta labaadna waxay tahay Boris Johnson wuxuu ku hoos dhuuntay oo beryaha isku hoos qarinayay
dagaalka Ukraine weeye oo markii arrimaha wadanka gudisa laga hadlaba asagu barkiiba waxa weeye talab ay to bedelay Putin buu aadaya iyo Ukraine iyo xagga marmarsiyo u dooranaya marka runtii Cabdixafid oo in badan waa ka hadalnay ilaa haddana waxa weeye anuu kale waxaan aaminsanahay in maalmihi go'aamadii Boris Johnson ay tirsan yihiin yadba ku daraya Boris Johnson sidiisaba asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka Ruushka iyo Turkiga heladiisii hore aynaahda awoowihiisii saddexaad aynaahda waxay ka soo jeedaan matrada halkaasa farac yuhuudna farac kule isaga awowga ayaa Ingiriiska yimid magacii bay bedesheen dad muslima ayay ahaayeen faamiliyadoodii weliba ehladooda qaar baa hadda Turkiga ku nool oo berdhowta u booqasho ugu tagay uu raadi maruu raadinaya taariikhdiisii awowgiiskii labaad wuxuu ahaa nin mas-uul saraabu ka ahaa Cismaaniyadii marka nin taariikh noocaasa leh asaguba aan Ingiriis ahayn dhalasho ahaan iyo dhiig markii la fiiriyo balse maaragtay dimuqraadiyadda waddanka ka jirta iyo qaabka maaragtay xukunka oo qofku uga mid noqon karo u suurta gelisay inuu noqdo maaragtay prime minister waddanka Ingiriis abdahab general 2017 markuu wasiirka arrimaha dibadda oo ahaa dalka Ingiriiska shirkii Soomaalida halkan la qaban qaabinayay wareysi aan marka qaadayay intaan wareysku bilaabanin sheekh yar oo dhex martay ayuu iigu sheegay awowgii inuu ahaa xaafidul Qur'aan ixtiraam badan loo hayo marka hadalkaaga kaas uu xusuusiyay dawladda soo dhawaada meel kasoo dunida ka joogtaan Boris ma maalmo u haray oo waqtigiisii waa gabagabo socodigu waa dagaalami doonaa meeshay ku dhamaato halkan iyo Brit Somali TV ay kala soconaysaan injineer qodobkii kale ee asaga laftigiisu xiisaha gaarka leh waxa weeye dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyay xaggee ayuu marayaa inkii Putin ahaa rabaa wasalad weyn in loo gooyo soo dhow hadda xaafida waa runta dagaalku runtii horey buu u socdaa wararka hadda ka imaanaya waddanka Ukraine waxay sheegeen habeenka xalay ah inaan la seexan in garanaysa bahalka wiishashka maarata digniinta bixiya afarta gees ee Ukraine meel aanay ka qeyb dhaaman aanay jirin oo dadka hurdada ay iska kaceen sawaariikh ayuu mataqaanaa roog uga dhigay argagax aad iyo aad u geliya shacabka maabka halkan ka muuqda cabdixaafid wuxuu muujinayaa dhulka uu Ruushku rabo inuu gabi ahaanba uu qabsado waa dhulka halkan mataqaanaa dhinaca miigta ah ee jaalaha aadka ah magarsaal dhinaca bariga ku yaala dhulkaas weeye dhulka uu doonayo Ruushku ilaa badda madow mataqaanaa iyo badda Asaf Siiga ilaa badda madow gala dhulkaas ayuu doonayaa Ruushku inuu gacanta ku dhigo uu kala wareego Ukraine uuna rabo inaan ba lagu gorgortamin Ukraine inteeda kale lagu gorgortamo marka dagaalku runtii wajiyo badan buu hadda yeeshay wuxuu u socdaa xagga dhulka u qabsan maaha dhulka uu kusii durkaya inuu dhulkaas soo wada qabsado ayuu doonayaa Ukraineintu waxay leeyihiin waxaa dagaal baa ka xignaa laakiin waxaa muuqata in aan maaragtay Ukraine aanay iska caabintoodu way adag tahay la dhihi karaa sababtoo ah haddii kale mar hore ayuu dhulkaa qabsan lahaa dagaalku bishi shanaad ayuu ku jiraa marka dagaal adag oo lagu riiqday oo dhimashada labaad dhacdo badan tahay oo dhaawac uu iska sii badan yahay ayaa lagu jiraa balse Ruushku waa ka go'an tahay warka laga soo sheegayna waxa weeye aqalka laga taliyo Ruushka Kremlka in ciidamadu hore u socdaan oo dhulka kasii waqooyiyo la qabto ilaa gobolkaasoo dhan ee mataqaanaa gacanta lagu wada Donbas oo ah gobolka ugu kheyraadka badan oo la'aantiis xataa aysan Ukraine ahayd aysan ahaanin abdahaab haddii gobolkaas Ruushku injineer uu gacanta ku dhigo sida uu doonayo kulligiis gobolkii kheyraadka wax soo saarkana uu yahay Ukraine uu u yahay meeshii noloshooda iyo maciishadooda ay kala soo baxayeen midda koowaad taasoo ma ku qasbi kartaa Ukraine ay tiraahdo war arrintan sidaan laguma jiri kara dad iyo dalba oo naga baabi'eene aan wada fariisano oo arrintaas ay soo dejiso foosha wada fariisiga soo waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan haddii arrintu sidaa ay noqotay waxba nooma harinin aan dagaalanno kulle anigu waxaan isleeyahay wax walba maanta tala Ukraine tala gacanta uguma jirto talada Washington DC bay taalla inta ay Washington rabto in dagaalkan socdana waa soconaya dagaalka Ukraine intu ma joojinaya hadda Ruushka waxaa kasoo baxaya Kremlka waxaa kasoo baxaya ma garanaysaa baaqiyo ay u muuqatay wal xaajood ay diyaar u yihiin in mata miiska la isugu yimaado balse ninka la yiraahdo Zelensky
أكثر كأه مارتى شعتر لها أمم مغضو من ترى نقع عن سويتشتو من أول إنه دجال شو تشينا أمم مغضو أودو إنجليز كا هي أمريكا هي تلا قاسة تودا كأمريكا كا ناتنا واحد مغطي هو أن أود له أن أودو أمريكا وقع عن تفاير سأل صدنا أو استعمالي وشتي هذا الله فر بدن أوكي ما أنا حق تشارمو كا فرانسيسكا تاليانيكا ودمدا سرير يوروبا او ها مارت ان مارت ولا حجود لا قالو ان دغالك لا جوجيو ان مارت هوش دولك واخ لوغه اوغلاادو ان مغرريسا ان حب جوجي لا غارو لكن ارتاسي ارنا سوانيسناها الا اي اي واشتر اوكي دا كيرتو تاس ايانو اسلي هي ولا حجود كاستا اي واخ كاستا او دغالك يوكو كسابسن ان واشتر دي سي كوريين يا موقت واي هي انجينير سيدو كالا ان روشكو دغالك يوكرينو كليا ماهن saadi soo dhaafay imaamiyi soo dhaafay ciidamo ay ku daabulaynayaan dalka Syria shalay halkan waxaanu ka sheegney in uu yahuuddu ogaga digay in ay weerar ku qaadaan Syria arintaas oo ay biyo kama dhibaal tahay haatan ficil ayuu ku daray oo ah inuu ciidamo hor la geeyo ciidamo halkan ku sii daabulaynayo waa maxay ujeedada ciidamadu halkaas u geeynaayo horay kuwa oo joogay ee leh kuwa oo ku hor leh soo dhawow maxay ka dhigan tahay arintaas kunti abdii hafido in waddanka ruushku tilaabadan uu qaaday ee xagga Syria waxa weeye waxa dhigi kara waa shax in strategiga in hadda maamkan u fiirsato ee dhinaca bidixda badda ku taala wadada Mediterranean-ka halkaas uu saldhig weynaa ku lahaa ee dhulka qoyiga ah ayuu runtii ku caawiyay inay gacanta u soo gasho in Bashar al-Assad laakiin dhinaca marka bariga aad eegto oo xagga geeska meesha Iraq iyo iska soo galaan iyo Turkiga aad fiiriso geeskaas ma uu jirno geeskaas iyo dhulka waa dhulka ay Turkigu inay bariga badagalka isu qaba qaabinaysay waa dhulka ay Kurdiyiintu degan yihiin YPG iyo PKK ay xoog ku leeyihiin haddaba hadda ciidamada ay dhulka ku daadgureeyay Ruushku qasatan magaalada ku taala geeska ku kor ku taala ee qabshili la yiraahdo ee magaaladaas ayuu wuxuu ku rakibay difaaca cirka ciidamada ilaa 300 qaar ee waageeyay ee maalmaha uu ku daadgureeyay ee waxa muuqata shaxdaas inay tahay shax cadaadis ah oo xagga maarta Turkiga ku wajahan iyo guud ahaan barnaamijka ku wajahan sababtoo ah ee meesha Kurdiyiintu ay deganaayeen ee waxay ahayd meel laba masiibo dhexdooda ku taala mid waa mid Mareykanka iyo meesha waxa weey danay kale yihiin oo way hubeynayaan way tayeeyeen nimanka Kurdida ah balse waxa hadda shirkii Madrid ka soo baxay in arintan lagu taageero Turkiga oo nimanka laga taqaluso waxa muuqata marka in ay isku soo dhawaasho ka dhacday Kurdidi iyo Bashar al-Assad oo taas ay keentay in ciidamada Ruushka halka loo si Iraq oo si aan lahaa Syria oo dhan maaratay awooda ruushku oo ilaaliyo Bashar al-Assad gacanta loo wada geliyo oo xataa dhulka Kurdida uu gacanta u galo arintan waa arin shax kunti aad iyo aad u muuqanaysa oo maartay ahmad strategical ah culays la saarayo waddanka Turkiga iyo naato guud ahaan marka waxaan isleeyahay wax ganta difaaca cirka ee la yiraahdo Bantasir Aswad ayuu meesha ku rakibay urdada dhex ilaaliya iyo hawada iyo ilaaliya arintaasii waxay u tahay Turkiga digniin bay u tahay Turkiga saar ognahay gobolka dhowr jeer bay weerartay waxaan xasuusnaa 2016 waakii dagaalkii loo bixiyay mataqaana Euphrates Shield ama Gaashaankii Euphrates Euphrates waxa uu wabiga meesha mataqaana ilaa iyo Iraq daga Gaashaankii Euphrates waakii ku qaaday 2018 caleenti Saytuunka dagaalku u bixiyay ayuu haddana ku qaaday waxa ugu dambeeyay dagaalkii hadda marka dagaalkaas maxuu ahaa caleenta Saydunka ayaa ugu yugii nabadba spring peace ugu bixiyay saddexdaas dagaalba waxa weeye nadiifiya bixiso baxayeen haddana kuwan waa soo noqonayeen maanta waxa muuqata dagaal afraad Turkiyeenaysa meeshaas u aadi doonin hadii difaaca Ruushku uu meeshaas ka howlgalo lana sii xoojiyo haddaba injineer aad iyo aad baan kuu mahadcelinayaa boqolkiiba boqol ah daawad yaal intaas iyo caawa nooga dhanyahay barnaamijkeena waan idinka mahadcelinayaa daawashadiina iyo fikirkiina nala wadaagsan iyo waqtigiina qaaligaan siiyeen injineer mar labaad iyo mar saddexaadba
kulay allah sharfo sida quruxda badan ee maskaxda ugu shishay bulshada soomaaliyeed wa kaaga baa gudina wa kaaga baa cilinina een war kaaga ma hadnaqayna hadii ilaahay yiraado ee guuleyso een aad baa kuuma cilinina daawada ninkuna ma sintiin soomaali jiiray ibnaftiina ka dhowracay nabad